xubna ka tirsan golaha wasiirada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxay si qoto dheer u faahfaahiyeen shir lagaga hadlayay arrimaha maalgashiga oo ay kaga qayb galeen waddanka isu taga Imaaraadka Carabta kuwaas oo tibaaxay si meeqaamkeedu sareeyo loogu soo dhaweeyay halkaasi waxana hadalladoodii ka mid ahaa shirka maalgashiga ee sanadlaha shirka waxaa loo soo gaabiyay af-Ingiriisiga wax la yiraahdo AIM ama AIM waxa lagu qabtaa magaalada Dubai waxa soo abaabusha dalka Imaaraadka runtii shirka waxaan ka helnay casuumad rasmi ah ayaan ka helnay wasaaradda dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta waxaan ka shaqeysay safaaradeena in ku leenahay waddanka Imaaraadka Carabta runtii shirka saasan kaga qayb galay in dan faahfaahin ka sii bixiyo shirkan shirka sanad walba la qabtaa imika waxa markii 8-aad la qabtay in wadamada ka soo qayb galay wadamo badan sanadkan wax ku cusba wadankeena Soomaaliland iyo wadanka Koonfur Kuuriya ayaa ku cusba marka ma aha shir qura laakiin dhowr qaybood buu isugu jiraa oo wuxuu ka mid yahay doodo lagaga hadlayo maxaa maalgashiga sheeye tooska carqaladiisa iyo waxaba keena oo ka warbixiya wadamada maalgashi sheeye oo toosa oo naajixa sanadka 2019 soo dhaafay ka dhacay waxaa la soo casuumay khubarada maalgashiga ku khabiira qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda iyo siyaasada maalgashiga waxa dhinaca socday in carwo ay abaabulkeeda lahayd dowladda Imaaraadka Carabta carwada waxaa loo qaybiyey meelo ama ardaayo Soomaaliya waxaa la siiyay ardaa oo ah waliba ardaygeena Afrika iyo Bariga Dhexe ayaynu ku dhex jirnay calankeenu halkaas u sugnaa runtii halkaasaan kaga qayb galnay wixii maalgashiya iyo ganacsiyaaniga wasiirkan ganacsiga warshadaha dalxiiska iyo ganacsata kale oo reer Soomaaliland waxa kale nala socday Chamber of Commerce-ka ama rugta ganacsiga gudoomiye ku-xigeenkeeda nala socday waxaanu hayn wafdi ballaaran reer Soomaaliland waxa soo bandhignay wixii aanu arkaynay imxaa furas ah ee la maalgashan karo ee dalkeena ka jira ee runtii aan uga mahad celinaynay sumada inoo fidiye waxaanu isla yareegnay halkeen iska kaashan karnaa laba dowladood ahaan runtii waxaanu hoosta ka xariiqnay horumarka ay gaareen ee welibana ku qotama inay dunida u adeegaan inay dunida isu keenaan waayo dalka Imaaraadka wuxuu ku caan yahay meel hab ah oo adduunka kuwii bari u socday kuwii galbeed u socdaaba isugu yimaadaan aeroporta caalamiya iyo dekad caalamiya iyo wax kasta in adduunka laabtal kale isku dhaafsado balka waxaan idhi bal waxa ugu badan halka ku gaadhin waa shuruucda iyo fulintooda miska kaashan karnaa shuruucda iyo waxa runtii soo dhaweyn badan halkaas runtii ballanqaad baan ku haysanaa dowladda Imaaraadka wasaaradeeda iyo anaga wasaarad maalgashi iyo ganacsi ahaanba inaan halkaas ka kaashan karayno yaa waxa ah guul weyn oo ah dalka Soomaaliland anagu dalka Soomaaliland baan iyan mashruucday marka maqaabka dalka Soomaaliland la siiyay yaa guul weyn ahay waxaan ku mahadsan safaaradda Soomaaliland ee Imaaraadka oo rool weyn ciyaartay sidii aan arrinta ugu soo qayb galay dowladuhu tani wada leeyihiin waxaan ku xiran tahay yaani sida loo kala faa'iideysto dowladda Imaaraadku tani leedahay inna kara tan leedahay waxa muhiim ah dalkeenu 27 sano amal iskii jiray moogtahay container ayuu ahaa oo unfortunately dowladuhu way isku biiraan wana kala tagaan Masar iyo Suuriya laba dowladood oo isku biiray baa aanu Carab wayna kala tageen markii isku waayeen inagu tiyo kala dhacday laakiin si unfortunately waxa dhacday amal punishment ballaaran bay nagu dhacday 27 ka sano waxaan caalamka xiriir oo toos ah wan la yeelan karin weyn waxay no friend moogtahay in aan ka baxno gudkii aan ku jiray waan ugu mahadnaqnay ruuhaantii Soomaaliland ee Imaaraadka degan khaasatan Dubai sida sharafta leh ee maqaamka sare ah ee loo soo dhaweeyeen isla at the same time waxa kale oo muhiim ah oo aad ugu faraxsanahay sida dawladda idin loo waaweyn
وحرير محمد كوسار وركه تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في مجله هرجيسه.